dhammaantiin waan idin salaamay meel kasta oo aad joogtaan. Waxa soo dhamaaday kulamada xiisaha badnaa ee labadii kulan ee La Ligaha ee la soo ciyaaray Braga iyo Valencia. Braga 3-1 ayay kaga soo badisay Valencia. Sidoo kale kulankii weynaa ee xiisaha badnaa ee loo gambar dhigtay ee dhammaan dadku ay daawanayeen ayaa soo dhamaaday, kaas oo Sevilla iyo Villarreal ay isku arkeen. Villarreal bilowga ciyaarta labadii daqiiqo ee ugu horeysayba gool ayay ka dhalaysaa Sevilla, taas oo hogaanka lagala wareegay Sevilla. Villarrealna hogaanka ay qabatay, hase ahaatee dhammaadkii half-time-kii ayay keeneen gooshii. ciyaarta waxaa lagu kala aaday half-time-kii hore 1-1. Sevilla waxay isku dayday in badan inay gool labaad keento oo ay u saarto, sida ay fursado badan u qasaarinayeen oo 16 shoot ayayba ku rideen Villarreal. gabagabadii kulanka ayay Villarreal gool ka dhalisay, halkaas oo 3 boonti ay qaadatay. Hambalyo Villarreal, waxaad gaarteen guul taariikhi ah, waliba mid macaan oo waliba koox weyn aad ka gaarteen. Sevilla tan ku dhacda taanisyadii dhammayd ayada ayaa ku mayratay, maadaama 16 shoot ay riday, wax gool ahna aan ku dhalin. wale kulan ayuu ahaa kulankan. Like sar, soo follow gare.